بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته بعد السلام ومرك لي مقالة يعني تحنا هاي عثمان قبل شدة وعين تضوات كان كقال لأنه وحيابها صور دبر حنونك سيد لوجور تيجي كرو يسيابها دبيعي قاعد كل تعالي كرتين أنت أنا وجود قلنا وحيابها صور دبر حنونك وقرنتي وحندونا يعني واحد كجش يجو دبر كي وحيابها وكسر ميسن جاي إن دبر كوا حيش قيسام مرلبا حتى مرك أجيفتيد دبر كوا وكسر ميسن جاي lafo wareegyo murqo seedo iyo nervoyin ayaa ka samaysan yihiin laf dhabarka waxay ku taalaa dhabarka waxayna ka kooban tahay 24 laf oo taxanaha loo yaqaan vertebrae iyo lafta dheer oo ah fadhiga laf dhabarta iyagana waxa loo yaqaan sacrum laf dhabarta waxaa loo qaybiyaa 3 qaybood in qaybta ku aadan ee dhunta iyo qaybta feeraha ku aadan iyo qaybaha hoose ee laf dhabarta dhabar xanuunka 3 dhinac uu ka jiri karaa in wuxuu ka jiri karaa in qaybta sare ee laf dhabarta sidoo kale wuxuu ka jiri karaa in qaybta dhexe ee laf dhabarka ku aad ka feeraha wuxuu kale ka jiri karaa in qaybta hoose ee laf dhabarka ayuu ka jiri karaa dhabar xanuunka qaybta dhexe ee laf dhabarka ma badna maxay dhaqaaqooda ayaa yar waa maxay in dhabar xanuunka ma ahan cudur in waa astaamo ay yeelan karaan xanuuno badan oo kala gidsan caadi ahaan dhabar xanuunku waxay tilmaamaysaa inay dhibaato ay ka jirto seedaha murqaha dareemayaasha nerfaha iyo lafaha inay dhibaato ka jirto ayaa tilmaamaysa maxaa sababa ama keena in dhabar xanuunka qaybta dhexe ee laf dhabarka ku aadka feeraha iyo qaybta sare ee laf dhabarka in ku aadka in qoorta waxa keeno giigsanaan ku imaado murqaha in surka in xanuunka qaybta sare ee laf dhabarka wuxuu ku badan yahay in dadka sida qaldan waxa uu aqriya ama saacadaha badan waxa aqriya kuwa isticmaala telefoonada gacanta iyo kombiyuutarada ama dadka TV-ga oo waqtiga badan ku qaata ayuu aad ugu badan yahay maxayna waxay cadaadis saarayaan neerfaha mara ee qoorta ay cadaadis saarayaan oo waxay xanuunka dareemayaan surka ay xanuunka dareemayaan in sidoo kale waxa keena dhaawacyo soo gaara murqaha seedaha iyo nervoyinka mara ee laf dhabarka waxa kale oo keena in dadka sida qaldan ee uga seexda in barkinta ama halka feer ay ka jaban yihiin xanuunada qaar sida xanuunka osteoarthritis iyo xanuunka loo yaqaan herniated disc iyana way keenaan sidoo kale waxaa keena infectionka iyo cudurada ku dhaca gallbladderka iyagana ma badna dhabar xanuunka qaybta hoose ee laf dhabarka ma lahan sababa gooni ah ee keenta inta badan waxaa keena xanuunada kala goysyada caabuqa ku rida sida xanuunka loo yaqaan arthritiska osteoarthritiska iyo xanuunka rheumatic arthritis iyo spondylitis xanuunadan ayaa keeni kara waxaa kaloo keeni kara dhabar xanuunka qaybta hoose ee laf dhabarta in cudurada lafaha ku dhaca burooyinka infectionka habeenka ku dhaca caabuq ku dhaca kaadimareenka buurnida iyo dhagaxa kelyaha way keenaan sidoo kale waxaa keena in waxqabad maalmeedka sida sixun wax u qaadista culeyska badan shaqooyinka badan ama murqaha isgala iyana way keenaan sidoo kale dhabar xanuunka yimaada xilliga ay hooyada uurka ay leedahay waxaa keeno kala bixista murqaha caloosha mara ee loo yaqaan rectal abdominal muscle hooyada markay uurka qaaday caloosha oo weynaato in caloosha waxay cadaadis soo saaraysaa murqaha caloosha ee loo yaqaan rectal abdominal muscle sidaa ujeedaanba murqihii way kala baxayaan kala bixistaas ayaa waxaa keenayso in xanuun keenayso sidoo kale waxaa keeni karo hormoonada xilligaas oo hooyada ku ziyaada gaar ahaan hormoonka loo yaqaan relaxin hormoonkan wuxuu jilcinayaa lafaha ayuu jilcinayaa iyo seedaha si yacni ee foosha ee hooyada ugu fududaato waxaa kaloo keeni karo culeyska kusoo kordhay ee laf dhabarka waxaa pressure ama cadaadis la saarayaa neerfaha oo meesha waxaa ka dhalanaa marka xanuun xoogan ayaa ka dhalanaya xanuunka dhabarka ma jiro calaamado soo raaca balse inta badan waxaa la arkaa astaamo ay ka mid yihiin awood la-aan sida qofka inuu si toos ugu istaagi karin xanuun aad moodid inay dhabarka wax kaga taagan yihiin ilaa ay qeybaha hoose ee lugaha xanuun joogta oo ka dareentid dhabarka qeybaha dhexe ama qeybaha hoose gaar ahaan markaad waqti badan aad fadhisid ama aad istaagaysid dareen culus oo laga dareemay dhabarka fadlan dhabar xanuunka haddii ay kuu soo raacaan calaamadahan la xiriir dhakhtarkaaga kaadidu oo aad xakameyn weysid kabaabiyo labada lugood ama mid dhabar xanuun kaga sii daraya xilliyada habeenkii dhabar xanuun ay la jiraan xumad sidee loogu hortegi karaa marka ama lagu yareyn karaa in dhabar xanuunka markaa fadhisid ku hay miskaha jilbaha iyo ankawgaaga in heerka in 9 kor ugu fariiso kursiga in oo haqaloocinin isticmaal barkin ama shukumaan la duubay oo geli qeybaha hoose ee laf dhabarka si ay kuu taageerto sidoo kale markaad doonaysid inaad jiifatid dhinac u jiifo oo hal lug soo laab labada jilbalaw dhexdoodana waxaad gelisaa in barkin ayaad gashanaysaa okay markaad shay soo qaadaysid ama caruurta aad soo qaadaysid in isgaabi oo qalooci miskaha iyo jilbaha
ma ahan dhabarka, adigoo dhabarka godin ayar la soo istaag, yaree culayska xaddaafka ah, markaa fadhiisid dhabarkaaga ha godin, ku seexo barkin ama joodari adag ku seexo, sax qaadista iyo gacan ku qabadka alaabta, samee jimicsi joogta ah. Sidee loo daaweeyaa? Daaweyntu waxay ku xiran tahay hadba waxa sababay. Daaweyntu waxaa go'aan ka gaari kara dhakhtarkaaga markuu baaritaano uu sameeyay kadib. Balse haddii xanuunku uu yahay mid aad u yar, waxaa kula tacaali kartaa guriga isticmaal daawooyinka xanuun baabiyaasha sida paracetamol, ibuprofen iyo waxyaabahaas ay isticmaalaysaa. Sidoo kale waxaa samayn kartaa meesha ku xanuunaysa ayaa waxaa saaraysaa baraf ama kubayadda waxaa kusoo shubanaysaa biyo qabow. Sidoo kale waa inaad jimicsi joogtaa samaysaa. Aad xirfadleeda caafimaad oo masaajka sameeya ama chiropracticalka meeshan ku dheh ama xagga hoose ugu wac. Qof walba aad jeceshahay in muuqaalkan uu ka faa'iidaysto, sheer garayna. Ma doonaysaa inaad ka mid noqoto asxaabtayda? Fadlan subscribe sar YouTube channelkayga, sidoo kale like dhe pagekayga si aad u heshid talooyin caafimaad iyo cashar cusub oo aan goorna u soo gelin doono. Wixii su'aalaha iyo cudurada aad doonaysid inaad ka soo hadlo waxaa igu soo diri kartaa emailkan. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa.